munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden ayaa waxa lagu taageerayay maayirka magaalada Berbera Cabdishakur Cidin oo mar kale isu soo taagay jagadaasi waxana soo qaban qaabiyay ururka SSF oo ay ku bahoobeen dhalinyaro heer Somaliland marti sharafti ka soo qayb gashay madashaasi ayaa waxa ay sheegeen inuu yahay maayirkii ugu wax qabadka badnaa intii ay Somaliland jirtay Cabdishakur Cidin waxana kamid ahaa hadalladoodii waxa sharaf noo ah inaan caawa halkan ku casuuno jaaliyada reer Stockholm reer Somaliland iyagoo taageeraya oo hambalyeynaya Cabdishakur Maxamuud Xasan Cidin maayirkii ugu wax qabadka badnaa Somaliland gaar ahaan magaalada Berbera abid waxyaalaha uu qabtay labareeriyo laamiyo meelo dalxiis aad baan u hambalyeynaa aad baan u soo dhaweynaa wax qabadku uu sameeyay hore oo sacaan u leenahay waanu taageersanay waxa qabatay intaayeen ka badan waanu ka rajeynaa ilaa iyo inaad gaadhada madaxweyne ordoganbada maayirka Istanbul buu ahaa ee maanta Cabdishakur Xasan Maxamed oo Cabdishakur Cidin ku magac dheer aynu u hayno taageero in aynu ku taageero hawsha wanaagsan iyo gobolkii uu xilka u saaraa sida wanaagsan uu uga soo baxay oo aynu ugu baaqayno dadka gudaha jooga ee codka bixinaya in ay siiyaan si uu mar labaad wixii ka dhidnaa siduu mar labaad u soo noqdo oo wixii ka dhidnaa ee arrintaa كما قناة إسلها أظهروا ودت سيدو كملوا إسلام مركا وحنو ما هذا قينا تيم كلش قينا هي ولالك Cabdishakur Cidin أو تذكروا فانو أو ما ترير Somaliland كوفانا هركا وجاري وحو صقو يروب ما أنت إن لوجا شكيو دمو هاي نوحو يسقو ينوو صو عمري إنك دمير كين أيا إن تصي وناقو سمي يوحو كبصري ولكن هرنا وانوري حدنا ولا هاي وحقوق الماء إلا هير مدحويري بربري ما أنت وحيا شيء نكيا يبقى حنيت به شيء وعدنا إلى هاي هوجر جاري مركب قفك وناقسني وكيالنا يا ninkaasi markaa shakhsiyan dadka imika wadakeena maamula waa ninka koobaad ee lagu daydo marka aanu cidin inaynu gobolka saaxiilla ay bariyaan weeyaan reer Somaliland ay dhahan war maayiradii magaalooyinkii baa dhibaato naga haysatay si joog aad haatid ilayska u baxaya inta kalena ha kugu dayatay in la doortaan anigu aad iyo aad ugu boorinayaa golaha deegaanka dadweynaha reer saaxiilina doortaan ninkaasi aad iyo aad baan runtii u taageersanahay wax qabadkiisa anu shakhsiyan ma yaqaano laakiin de wuxuu qabtay ayaan arkay marka qofka wanaagsan in la dhiiri geliyo asagana dadka kale maamulka hayaana si ay ugu daydaan runtii la tuso leeyahay war ninka wadada uu jeexay raaca waxaynu doonaynaa inaynu maanta ninka aynu u sheegno intuu nool yahay baribaynu xabaashiisa oran doonaa waa nin wanaagsan intuu nool yahay inuu sheegno inuu yahay maayirkii maayirada u soo baxay iftiimiyay qof kabila aadanka ana marka loo sheego wixii uu qabtay ee wanaagsan wuu sii dhiiradaa oo wuxuu ku sii dhiiradaa inuu hawshii intii uu waday وكسي كرديو واحد تصالة وآه قف كستو أقول ولا عبد الرشيد عدن يقف كان أقول ولا هينبا مركي الله شجع والصاق عاد مجالد وحيقول شيء مجالد دجاج كوا وكل شيء دجاج اللوجي قانون رئيس محمد حاج ياسين مل أن صامر المالي أنا جيجان إذا لحد لا يوحى قانون وعي ما بربرة سيدنا أحكاتي مركز وحيقولي بربري هدي أي هلي لحيد وأنا Cabdishakur وحيو إيه كان لهيد ميلها كتي معدين أبوي بكسر بروح بدنا لهيد هذا بربري وحي تاجن تهي ما أنت والله جوار هيا ده إني دنا عوال بالله يصوي يا موقته مركها Cabdishakur وحنولله نهاي ونتاجر سن نهاي هوش ووضو وحنو رمنا إنه سي ووضو أنا وحنا Cabdishakur ومرلادي مرسحات بالله هم بريو waxaanu jecelahay Cabdishakur hawsha maanta qabtayno halka ka sii wado shacbiga reer Somaliland gaar ahaan degmada saaxilada Berbera waxa la leeyahay Cabdishakur iftiinka idin soo baxay tii halka ka sii wado degmada rabada la doorto waxaan halkan ambalyo uga direynaa maayirka Berbera waxaanu leenahay shaqo wanaagsan ayaa qaranka iyo gobolka u haysa خاصة مجالات بربرة وحنو كعصر الأدمان بالشوين تا سوماليلاند جارهان جبرك الساحل إن يكون تاجران هوشة وذقرن ك هي مجالات بربرة يوسف عبد الله رجحتور تلفزيون كعالم جاءه بالشتيفي.